talabixintu waxay tahay waxa loo baahan yahay in la sameeyo diiwaanka deymaha qaranka iyadoo la diiwaan gelinayo waqtiga deynta xaddiga deynta iyo cidda laga galay ee qaanta iskale iyo sababta loo galay oo cad iyadoo loo kala saarayo qaanta waqtiga dhow iyo tan waqtiga dheer waxaana waajiba in diiwaankaas marka la dhammeeyo sugnaanshihiisa nuqul ka mid ah lagu wareejiyo xisaabiyaha guud si uu ula socdo deymahaas maadaama aanu waqtigan waxba kala socon qodobka labaad waxa weeye madaxigaha kharashyada lama filaanka aadna fahanka ula socdo waa sagaalka madaxigeen ee uu hantidhowraha guud aadka uga hadlayo sidaanu horeba ugu bixinay madaxigeenadii ma laha macne sugan oo la raaco iyadoo number 1 number 2 macne sugan oo la raaco iyadoo ay adag tahay in la fahmo ujeedada ka dambaysa erey bixinta lagu ansixiyay miisaaniyadda iyo habraacyada loo marayo isticmaalkiisa number 2 isticmaalka xisaab socotooyinka ama current accounts iyadoo aan sifo sharci ah loo marin isticmaalka xisaab socotooyinka current accountska ayaa tiro badan oo wasaaraduhu furtaan xisaabo u gaara oo ka furan baanka dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay kuwaas oo loo isticmaalo in lagu shubo aqoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay helaan wasaaradaha ama hay-adahaasi xisaab socotooyinkaas oo aan lahayn sabab cad oo loo furo mana laha xisaab xidho waafaqsan xeerarka maaliyadda qaranka iyo documentska laga tixraaco sababaha kharashaadkaas loo galay baadhista hantidhowrkana waxa ku adkaata in uu ka gungaadho daahfurnaantooda qodobka saddexaad diiwaanka hantida raagta inkasta oo xafiiska xisaab xidhku uu si tijaaba uu u soo bandhigay hantida raagta oo qiimaheedu dhan yahay 708 bilyan 730 milyan 831 kana kooban hantida raagta ee saddexda wasaaradood wasaaradda horumarinta maaliyadda wasaaradda howlaha guud dhulka guryeynta iyo wasaaradda gaashaandhigga balse waxaan jirin diiwaan dhexe oo si dhaba loogu qiimeeyey hantida raagta ee qaranka number 4 xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland Development Fund miisaaniyadda sanduuqani waxay ku jirtay otoroska miisaaniyadda golayaasha qaranku ansixiyeen balse isticmaalka kharashkiisu ma soo maro xisaabiyaha guud mana jiro xisaab celin lagu daboolo miisaaniyadda lagu ansixiyey manay suurtoobin in lagu muujiyo xisaab xidhka miisaaniyadda talabixinta waxaan idin dhaafeeyaa idinka qodobka shanaad kala dhantaanlaanta xisaab celinta mashruuca GBLG mashruucan sidii aanu sanadihii horeba ku cadaynay xisaab xidhkiisii si dhammaystiran ilaa hadda xisaab xidhada ugama muuqdo number 6 number 7 dhaqangelin la'aanta nidaam xisaabeedka IFMIS ama Financial Management Integrated System oo dhammaystiran nidaam xisaabeedka IFMIS uma dhaqangelin si dhammaystiran mana gaadhin gobollada oo dhan isla markaana kuma xidhna baanka Somaliland waa arrin loo baahan yahay in iyadna sideeda loo dhammaystiro 8 dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019 inta badan lama raacin talabixinihii ku lifaaqnaa sanadihii 2019 kuwaas oo tabanayay qaar ka mida natiijooyinka baadhista ee kor ku xusan number 9 wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda may soo gudbinin warbixin maaliyadeedkooda oo gooni ama gooni u sheegan wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ee madaxyada kula miisaaniyadda dawladda dhexe xisaabiyaha guud umay soo gudbinin warbixino gaar separate financial statements of controlled entity oo ku saabsan wasaaradaha iyo hay'adaha kala bixinta number 9 aragtida hantidhowrka guud ee xisaabaadka 2020
aragtida hantidhowrka guud ee qaranku ku saleeyay xisaab xidhka iyadoo si guud loo eego nidaamka sharci ee loo maray bixinta kharashka iyo qabashada dakhliga iyo dhammaystirnaanta documentiska ay ka soo jeedaan sources of documents uu ku sheegay in ay waafaqsan yihiin shuruucda hore loogu dejiyey in loo maro kharashka iyo dakhliga qaranka marka laga reebo saddexda qodob ee hoos ku qoran inaan la raacin tala bixintii sanadkii 2019 fulin tala bixintii hanti dhowrku u soo jeediyey in miisaaniyadda lagu diyaariyo in weli warbixin maaliyadeedku aanu ku salaysnayn xisaab xidho ay soo gudbiyeen wasaaradaha hay-adaha dawladdu balse sanadka xafiiska xisaabaadku uu sameeyey warbixin maaliyadeed isku dhafan ama consolidated accounts oo waafaqsan nidaamka IPSAS cash basis oo hore laysula qaatay in xisaabaadka sanadka lagu soo xidho warbixin maaliyadeedka isku dhafan ee dhammaadka sanadka ee 31 December 2020 shaxdan hoose waa faahfaahinta dakhliyada kala duwan ee qaranka soo gala oo kala baxsan cashuuraha lacagaha deeqaha guddida iyo dabadda iyo 9 madaxigeen ee lagu isticmaalay lacagaha dheeriga ah ama dhinaanshaha ah lacagta iyo waxyaabaha u dhigma lacagta ee bilowga sanadka marka shaxda sida aad aragtaan dakhliga cashuuraha lacagta laga helay deeqaha gudaha iyo dabadda dakhliyada kale oo isugeyntoodu dhan tahay haddaad sanadkii 2019 eegtaan waa 1.8 almost billion sanadka 2020 waa 2.091 trillion sorry 2019 waa 1.8 trillion sanadka 2020 waa 2.091 trillion farqiga u dhaxeeyana waa 284 bilyan kharashka magdhowga shaqaalaha kharashka alaabta iyo adeegyada deeqaha iyo wareejimaha kaalmada damaanadaha bulshada iibsiga antida raagta dib u bixinta amaahda gudaha iyo dibadda kharashyada kale kharashka mashaariicda dawladda kharashka mashaariicda banka adduunka kharashyada oo dhammaan wadarta lacagta baxday oo kulli kharashaday naga wada baxay sanadka markaad eegtaan 2019kii waa 1.75 almost 76 trillion halka 2020 ay tahay 2.041 trillion difference-kuna yahay 287 bilyan 780 milyan 946,745 dheerinimada ama dhinaanshaha 53 billion sanadka 2019 ka point something sanadka 2020 49 billion oo aad aragtaan iyadna difference-ka -3 faraqa oo kolomka saddexaad lacagta iyo waxyaabaha u dhigma lacagta ee dhammaadka sanadka waa 57 billion 2019 ka 52 billion waa sanadka 20 farqigana aad aragtaan warbixinta lacagaha ama 5 billion 0.076 warbixinta lacagaha miisaaniyadda ka baxsan ee 2020 dakhliga miisaaniyadda ka baxsan waxa uu ka kooban yahay 349 bilyan 13 bilyan 124,047 oo markaa ABC kala waxa weeye lacagaha horumarinta ahayd ee soo xarootay oo lacagaha curaarta ahayd ee 2020 ama depositska lacagaha gacan ku haynta ahayd 2020 ee la soo daboolay ama impressive-ka kharashaadka miisaaniyadda ka baxsan waxa uu ka kooban yahay 349 bilyan 13 milyan 124,047 lacagaha la geliyey ama curaartay 2020 oo depositka lacagaha gacan ku haynta ee aan la soo daboolin impressive hadhaaga sanadka 2019 waxa uu dheer yahay hadhaaga xisaab xidhka lacag dhan Somaliland shillings 2 bilyan 581 bilyan milyan 369,000 oo ah hadhaaga mashaariicda banka adduunka horena aynu soo aragnay lacagaha dheeriga u raacay curaaraha la qabtay sanadka 2020 year of a payment waxa jira lacago curaar ah deposits oo ay dawladdu u qabatay dawladaha hoose taakulaynta wadada Ceergaabo jaamacadda Hargeysa iyo hawlgabka shaqaalaha dawladda lacagahaas oo dib loo siiyo looguna shubo xisaabahooda
waxa shaxdan hoose lagu soo bandhigayaa dheeriga dawladda ka raacay markii lacagaha dib loo siinayay hay'adihii loo qabtay shaxda toddobaad waa page 1935 taakulaynta wadada Ceergaabo 8 bilyan 222 milyan 700 iyo 264,490 kharashkuna sida aad ka aragtaan 8.24 bilyan farqiga u dhaxeeyana uu idin muuqdo municipality tax 113 bilyan 911 milyan 677,380 halka 2020 kharashkuna yahay 113 bilyan 923 milyan 948,313 jaamacadda Hargeysa milyan 360,000 lacagta la qaatay ama baxday ama dawladda ka baxdayna ay tahay milyan 500,000 minus 140,000 lacagtu ay dhantay isugeyna waa 122 bilyan 135 milyan 799,575 oo ahayd lacagta dhigaalka ee loo hayo lacagta baxday ama xukuumadda ka baxday hay'adaha kala raacdayna ay tahay 122 bilyan 169,896,866 waa 122 bilyan 169 milyan 193,866 difference-kuna yahay 33 milyan 394,900 miisaaniyadda dheeriga ama supplementary budget waxaa jirtay in sanadkii dhamaaday la sameeyay miisaaniyad dheeriga supplementary budget lacagta lagu sameeyay miisaaniyadda dheeriga oo ka soo jeeda haraagii sanadkii 2019 kaasoo laga ansixiyay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland sida ku cad warqadda golaha wakiilada kalfadhiga 44aad 869 laguna dhaqan galiyay WM 020801 23 5 iyo 20 shaxda miisaaniyadda kabka miisaaniyad dheeriya oo totalkeeda 50 bilyan 585 milyan 171,100 waa isla sanadka 2020 waana supplementary budgetka وانا arrinta la ansixiyay golaha wakiiladu ay soo ansixiyeen kharashka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda oo ah qaybo ama by sectors miisaaniyadaheena kulley sektarada si isku dhafan baa loo dhigaa oo marka horeba loo dhigaa marka waa taata xisaab xidhkii 2020 aynu halan kaga waramaynaa miisaaniyaddii asalka ahayd iyo wax ka bedelka lagu sameeyayba waxa gundhigu ah miisaaniyaddii la ansixiyay ee la geliyay nidaamka maamulka macluumaadka maaliyadda IFMIS ama financial management information system kharashka dhabta ah ee la galay iyo dakhliga la soo xareeyay ee lagu soo bandhigay warbixinaan isku dhafan waa kuwa aan lagu samaynin baaritaan hanti dhowr hubin gaar ah oo wasaaradeed ama hay'adeed hubin gaar iyadoo general oo isku dhafan laakiin weynaana kala duwanaanshaha u dhaxeeya miisaaniyadda asalka ah iyo ta wax laga bedelay waxa keenay kala wareejino dheeraada oo lagu sameeyay udroskii miisaaniyaddii asalka ahayd taasoo uu soo jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda sanad dhamaadkii 31 December 22 ama 2020 iyo kabis miisaaniyadeed oo ay ansixiyeen golaha wakiiladu si aad markaa shaxda sagaalaad kharashka wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda oo qaybsan oo sectoralkiya arrinta dhaqaalaha ama waxqabadyada arrimaha dhaqaalaha waxbarashada lacag ahaan kharashka ku talagalka miisaaniyadda 2020 iyo kharashka dhabta ah ee baxay haddaynu yeedhinana dhaqaalaha oo kale 3 milyan iyo 390 bilyan 804,270,854 kharashka dhabta ah ee baxay ee dhaqaalaha ku baxay 385 bilyan 385 milyan 781,539 difference-kuna yahay 12.4 bilyan